waxaana idin ku wargelinaya in 18-19 aan ku celin doono maanta. Gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa mudanayaasha golaha wakiilada ku wargeliyey in madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu soo gudbiyey 18 xubnood oo ka mid ah golihiisa wasiirada oo xilalo magacaabay, kuwaasi oo 14 ka mid ah ay muddo dhaafeen, isla markaana uu gudoomiyuhu sheegay inuu ku celinayo madaxweynaha Soomaaliland si uu dib ugu soo magacaabo. Gudoomiyuhu hadalkan waxa uu ka sheegay saaka mar uu shir gudoominayay fadhigii golaha wakiilada Soomaaliland. Waxaan u gudbayaa mudanayaal 13-kii bisha waxay soo gaadhay warqad ka timid xafiiska madaxtooyada oo soo maray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudan Muuse Biixi Cabdi oo ku soo gudbinaya 18 xubnood oo uu magacaabay oo xilal kala duwan magacaabay. Mudanayaashaas sidaad ogtihiin dastuurka qodobkiisa 3 waxay dhigaysaa waxa waajib ah qof kasta oo la magacaabo oo xil siyaasi loo magacaabo in uu ogolaansho ka helo golaha wakiilada haddii uu yahay wasiir, wasiir ku-xigeen iyo madaxda hay-adaha dowladda iyadoo la raacaya dastuurka. Qodobka 14-19 waxay u dhigan tahay mas-uuliyiinta qaranka ee dastuurku waajibiyey in la ansixiyo ku meel gaar ah xilka uma hayn karaa muddo ka badan 3 bilood ama 9 maalmood. Mas-uuliyiinta 14 ka mid waxaa la magacaabay 2-9-2020 waxaa mar loo soo gudbiyey 13-20-2020. Sidaa darteed muddada magacaabista iyo muddada ay isugu gaadhay golaha waxa u dhexeeyay 103 maalmood waxayna dheertay 13 maalmood xilligii uu jideeyey dastuurku in golaha lagu horkeeno. Sidaa darteed waxaan sida uu qorayo xorasadka golaha qodobkiisa 4-4-aad in gudoomiyuhu ku wargeliyo mudanayaasha mas-uuliyiinta ka soo gaadha madaxweynaha oo wixii waqtigoodu uu san meelmar ahaynna uu ogeysiyo inuu celinayo wixii waqtigiisu meelmar yahayna intuu ku wargeliyo gudeenihii lahaa u qaybiyo. Waxaan idin ku wargelinaya in 18-19 xubnood aan ku celin doono maanta oo ay taariikhdu tahay 2-1-2020 madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland si uu dib magacaabis u soo sameeyo si waafaqsan dastuurka qaranka. Waxaan rabaa in 4 xubnood ee kale ee iyagu buuxiyay shuruudihii looga baahnaa oo kala ah wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Jaamac oo lasoo magacaabay 2019-2020 aan u gudbin doono guddiga deegaanka iyo khayraadka, 2 xubnood ee kale ah Maxamed Cabdilaami Guleed oo ah gudoomiyaha guddiga qandaraasyada iyo Axmed Xasan Ibraahim oo ah xubin ka tirsan komishka maamul wanaagga, labadoodana aan u gudbin doono guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka. Xubinta lagu magacaabo Aamira Xuseen Maxamed Jaamac oo ah gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha aan u gudbin doono guddiga arrimaha bulshada 4 xubnood. Haddii lahay idmo mudanayaasha kala ah Cabdillaahi Cabdiraxmaan Aare Cismaan wasiirka horumarinta maalgashiga, Cabdillaahi Faarax Cabdi Muuse wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, Ciise Kayd Maxamuud Raagsaale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Cali Xasan Maxamed Jaamac wasiirka horumarinta biyaha, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albaani wasiirka wasaaradda dalka iyo awqaafta, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Khaalid Jaamac Axmed Ducaale gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha, Cali Cabdillaahi Daahir Xirsi gudoomiyaha banka dhexe, Cabdillaahi Xuseen Maxamed Cilmi wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, Siciid Axmed Jibriil Fahal wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha, Cabdikariim Siciid Muuse Cabdi wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Roodo Jaamac Cilmi Cabdille wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, iyo Cabdiraxmaan Cali Cabdi Cali wasiir ku-xigeenka wasaaradda kordhinta wacyigelinta ee dhaqanka. 14-kaa xubnoodna aan ku wargelinayo inaan insha allahu taala waxbaraa ku celinno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Iyadu marka sida xarasadka golku qorayo waa wargelin buu golku ku leeyahay,
وحنا مرينا قاب كاب إبراهيم شكرا يلا اسمع على سي بي تي في هرقيسة.